waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ahay oo ka soo dhacay dhul samareeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyey uu ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Shirarkaas oo ujeeddadu ahayd gogol xaar loo gogol xaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku qabsoonto, waxaana socda marxaladihii isku xig ahay oo lagu soo heshiiyey waa bilowmeen, waa socdaan, guddiyada waa la magacaabay. Dhammaystirkii iyo sidii lagu gaari lahay taargetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacda waqtigeedii waqtigii loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay iyo wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho inta asiguga aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyada inuu ka qayb qaato, inuu mar walba mandhaha uu ku hayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato in laga qarinayn dadkay ogaadaan, guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay, waqtigii lagu talagalay doorasho inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida u qoraya waayo. Muhiimka waxa u ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo waqtigeedii, wax kasta oo hakinaya oo waqtigeedii ka leexinaya ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinayana in aad looga fogaado oo laiska ilaaliyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto, guddiyadii sida loo magacaabay magacaabayi sida loogu talagalay loo heshiiyey, waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay inay qabsoomaan maaragtay qorshaha uu yahay. Taas waa meeshaas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeyo oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildooyaale. Hildooyaale dadka wada degan waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo Ilaahay isu keenay. Dhulka ma kala go'ayo, marka maadaama dhul kala go'ayna waxaa haboon dadka inay nabad inay ku wada noolaadaan ka fakaraan. Waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla kacabsi leh, ehelnimo leh, Soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiila ku dhintay wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay anigu ku hadlay magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Culimada diinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulshoweynta Soomaaliyeed oo deegaankaas deganne, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sida nabad loogu wada noolaalahay kaalinkooda ka qaataan. Dhallinyarada qoryaha sidato oo iyaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta horle oo dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacayo ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiila ku dhashay wiil kuma dhinto, in la isjoojiyo dagaalka, wadahadal iyo wada xaajoon dagaalkaas uu ku dhammaado. Sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaaho Warshiir, dadka ehelka ah iyagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale isna ha istaago. Doorka aan ku leenahayna sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqtaankeedaan ku jirnaa, waa gelaynaa insha allah haduu Ilaahay idmo, annagoo kaashanayna waxgaradka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo maarata dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo magaalooyin kale Soomaaliya joogaba, culimaa diinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii arrinkaas uu u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ka dhalato. Haddii ayaga aysan gacan nagu siinina, arrintaas iyada waa wax culayskeeda la waaye. Marka waxaan ka codsaynaa ayagana inay wanaaggaas aan rabnaa ka shaqaynana gacan nagu siiyaan, dagaalkan ay joojiyaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasala allahu wasalam wabaaraka calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbih. Ugu horrayn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama la gelayo marxalad loo socdo doorashooyin oo olola badan iyo howl fara badan ayna sugayso, waxaan markii hore ugu hambalyaynaa shacabka Soomaaliyeed bisaylka ay muujiyeen iyo inay u diyaarsan yihiin nabadooda inay ilaashadaan, inay lafdhabar u yihiin, saldhigna u yihiin, una bisil yihiin nabadda inay ilaaliyaan. Nabaddu sideeraba iyo ammaanku mucaaradna shaqa kuma leh, muxaafidna shaqa kuma leh. Waa dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ka wada dhexaysa oo in la wada dhowrto loo baahan yahay. Marka sidaa darteed waxaan anigu baaqayaa in aan annagoo wada shaqayn naga dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu shaqada waditaankeeda iyo howlgalkeeda iyo howlaheeda shuqul kule annaguna naga khuseyso dhinaca amniga, ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga iyagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya,
شعبك مر والبابا وساحب لي هاي أو أمنيك سوقتان كيسا أيق أسيق أكاشنايا مدى حدا صوماليات هديتا هاي مد إماني ساما مد جوكتا إينا كالقاد لهين أو دمانتود أي أسميهين إن أمنيك اللسوغو نبدل اللسوغو عدقارة أو أمنيك أسيق أو إلاليان أي نجرين أو دنتا قود أو إلاليو هرينتا أقوم مهمسان وارينتاس أو آن ربئين آن كوات كيو مركلة وحان كعود سنة أو نقوب باغيا waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga in ay shacabka saaxiib ka dhigtaan garab ka dhigtaan kaashadaan waxa ay u taagan yihiin waa ayaga shacabkana waxaan rabaa in marka la u sheego sidaan horeba u sheegnay in marka la ku celiyo oo si adkeeyo in ay yihiin waxa lagu xasilan yahay nabad lagu yahay lagu jiifo lagu ganacsado in ay yihiin wiilashooda amniga ka shaqeynaya oo qoraxda iyo qabowga u taagan mar labaad iyo mar saddexaad iskaashi iyo wadajir inuu dhaco ujeeddaduna waxa waa wasaaradu ay leedahay amnigaas oo loo midaysan yahay oo la wada leeyahay oo danta guud ah inuu in la sugo aad iyo aad u maasantiin.